nabadda wadayaal halkan waa cadaada media group qodobada wararkana waxa ugu waaweyn isbahaysi cusub oo xisbiyada dalka oo ka bilowday muqdisho xasan sheekh maxamuud oo weerar afka ku qaaday xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare qeyre kuna dhaliilay madaxweyne farmaajo in uu lacagtii dalka ku qasaariyey dhisidda taallooyin aan dan ugu jiran dalka waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta maxkamadda milatariga soomaaliya oo xukumo kala duwan ku riday dad uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada maxaasi oo gobolka iiraan oo al-shabaab lala xiriirinayo xildhibaan su'aal weydiiyey madaxweyne dani dhowaantan oo maxkamadda lala tiigsaday turkiga oo ka mid noqday dalalkii ugu horreeyey ee kasoo jawaaba baaqa madaxweyne farmaajo madaxweyne lafta gareen oo kulan degdega iskugu yeeray hay-adaha samafalka xilli xaalada aad u cakiran ee ka jirta deegaanada maamulkaasi qodobada iyo kuwo kale oo daason saaxiibayaal faahfaahintooda u diyaar garooba mar kale nabadda wadayaal aynu ku bilownay qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda waxaan ku bilaabayaa qaar ka mid ah xisaabta siyaasadeed ee dalka ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub waxay doorteen guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenna waxaana markan ka soo dhex muuqday mucaaradkii ugu waaweynaa ee dowladda nabad iyo nolol shir jaraa'id oo ay si wada jir u qabteen qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee dalka ayay kaga dhawaaqeen madal cusub oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed ayaa madashan ku midaysan waxaana xisbiyada madashan ku midaysan ay kala yihiin xisbiga himilo qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo sidoo kale xisbiga UPD waxaa sidoo kale isna ku jira xisbiyo ay ka mid yihiin xisbiga nabadda iyo weliba xisbiga horumarka sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne hore ee soomaaliya ayaa loo doortay waa hogaamiyaha xisbiyadaasi oo ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed gaaraya halka ku-xigeenanaha loo doortay hogaamiyaha xisbiga nabadda profesor maxamed cabdi gandhi iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya sheekh shariif sheekh aadan hogaamiyaha ay madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyadan sheekh shariif sheekh axmed oo ka hadlay goobta ayaa dowladda soomaaliya aada u dhaliilay waxa uuna sheegay in dowladdu caburin weli ay ku hayso siyaasiyiinta iyo dadka madaxa bannaan ee aan ka tirsanayn hay-adaha dowladda soomaaliya waxaan rabnaa dowladdu si degdega inay noqoto waxaan ognahay saxafiyiintii soomaalida waa la xiray soomaa maxaa lagu xiray dad mudaaharaad ay soo tabiyeen soomaa ah waa xuquuqda saxaafada xoriyaadka saxaafada ah kuwo kale waxay ku xiran yihiin baydhabo waxay u xiran yihiin dowladda ma aha maamulka inuu xiran yihin xogtahay waray tabiyeen dad odayaal ay sheegeen ilaa hadda waa ku xiran yihiin maxay ku xiran yihiin dalkaana wuxuu u dumay cadaaladdarama inta aan noolnahay cadaalad darna naftanana kama ogolaanayno qof kalena kama ogolaanayno waxaan rabnaa taas inay aada u fahamto sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad sameeyo ilaahay in loogu dhawaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jira war dalkan cadaalad daraa burburisa dadkaana waa kuu soo baxay waa ku taageeray xoolo kuma bixin waxa ay rabeen dowladnimo ahayna kugu taageeray aawa dowladnimadiis weyn dalkan siyaa xukuma horta wixii dhaca waxaa lagu leeyay madaxweynuhu ma oga yo xukuma dalka annaga ninka madaxweynu ayaa ku wareejisa adiga dalka annaga madaxweynaha la xisaabtamayna dadkan kale hoos laga sheegaayo shaqo mari dhinaca kale xasan sheekh maxamuud oo madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa isna sheegay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixisay waqtigan waa sida uu hadalka u dhigay ee taallooyin aan dadka iyo dalka inta badan ugu jirnin waxa uuna sidoo kale sheegay inay ka gaabisay samata bixinta dadka ay ku fateen webiyada shabeelle iyo jubba xasan sheekh maxamuud oo arrintaasi ka hadlaya ayaa dowladda soomaaliya aada ugu dhaliilay ka gaabiska samata bixinta dadkaasi waa sida uu hadalka u dhigaya da hadda ugu dambeyso laga dhawaajo ah masiibada fatahada beledweyne ka taagan dowladda waa ka gaabisay aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna dowliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka soomaaliyeed ay ugu sharixi karaan
dowladdu malaayiin dollar oo aan budgetka ku jirin taalooyin ay ku dhisi kartaa waa soo heli kartaa ma aha taalada inay waa xunta aan leh laakiin malaayiin dollar oo taalooyinka lagu dhisana dowladdu waa awooddaa way soo heli kartaa dadka reer beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane dowladdu uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhahaysa yacnii in laysqabadsiiya loo baaa waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan dowladda turkiga ayaa ka mid noqotay dowladihii ugu horeeyey ee si degdega kaga jawaabaha baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dowladda turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horeeyey ee ka jawaabta baaqa madaxweynaha farmaajo ee ah in gurmad loo fidiyo dadka ay saameysay fatahaadda xooggan ee soomaaliya ka jirta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka turkiga qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiyada shabeelle iyo jubba kuwaasi oo dad badani ay ka barakaceen warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in ugu horreyn ay ka tacsiyeenayaan dhimashada ka dhalatay fatahaadda islamarkaasna aada uga xun yihiin dhibaatadaasi waxaa sidoo kale lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda in ay ka qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadka barakacyaasha ee ku dhibaataysan magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka hiiraan gaar ahaana magaalada beledweyn turkigu waxauu ka mid yahay saaxiibada dhow ee soomaaliya waxa uuna si dhow uga taageeraa dhinacyo kala duwan oo ay ugu horreyso dhismaha ciidanka xoogga dalka waxaa kale oo turkiga qoraalkan ka soo baxay lagu xusay samata bixintii iyo weliba gurmadkii soomaaliya uu isfidiyey sannadkii 2011 xilligaas oo dalka ay ka jireen abaaro xooggan hadalkan ka soo baxay turkiga waxa uu ku soo aadayaa xilli xaalad aad u daran ay ku sugan yihiin dadka ay ku fateen webiyada shabeelle iyo jubba ee gobollada gado baay iyo sidoo kale hiiraan xildhibaan su-aal weydiiyey madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa markan maxkamad lala koray xiraalinta guud ee puntland ayaa dacwad xasaasiya ka gudbisay xildhibaan cawil xasan daad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada maamulkaasi oo dhowaantan su-aal weydiiyey madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani qoraal ka soo baxay xeeraaliyo ku-xigeenka puntland isla markaasna loo gudbiyey gudoonka baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxaa laga codsaday in xasaanada laga qaado xildhibaan daad si dacwadda loo haysto loola waa maxkamad loo geeyo xaafiiska xeer ilaalinta ayaa xildhibaanka ku eedeeyey inuu ku xadgudbay shuruudaha u yaala puntland loona baahan yahay in lala xisaabtamo si wax looga weydiiyo hadallo xanaf leh ee dhowaantan u weydiiyey madaxweyne dani sidoo kale qoraalka ka soo baxay ayaa haddii gudoonka u ogolaado waxaa xeer ilaalintu ay sheegtay in xildhibaanka wax laga weydiin doono eeda loo haysto ay qayb ka tahay 26-kii bishan hadal ka caraysiyey madaxweyne dani xilli uu ku sugnaa xarunta golaha wakiilada maamulkaasi su-aal ayuu xildhibaanku weydiiyey madaxweynaha ahayd in xukuumaddiisu ay ku fashilantay waa ay fashilantay islamarkaasna laga qunuudo masjidyada taasi oo xiisad badan ka dhex dhalisay deegaanada maamulka puntland ilaa iyo haddana waxaan jawaab ka sugaynaa golaha wakiilada golaha wakiiladu hadday ogolaadaanna xafiiska xeelaalinta guud wuxuu dhaqaajinayaa dacwaddii ciqaabteed ilaa golaha wakiiladu ay ka soo jawaabaan xafiiska xeelaalintu ma dhaqaajin karo xildhibaankana kuma soo oogi karo dacwad ciqaaba waayo waa arrin dastuuri ah markana waxaan aadayaa koonfur galbeed soomaaliya madaxweyne lafta gareen ayaa kulan deg dega iskugu yeeray hay-adaha samafalka ee deegaanadaasi shirkan oo uu daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxaa looga hadlayay sidii hay-adaha samafalka gargaar deg dega loola gaari lahaa degmada bardaale ee gobolka baay oo haatan ay ka jiraan fatahaad biyaha roobab halkaasi ka dhasha ka da-ay shirkan waxaa ka qayb galay guddiyada gurmadka fatahaadda ee koonfur galbeed iyo sidoo kale hay-adaha samafalka waxaana koonfur galbeed ay hay-adaha samafalka si deg deg ugu baaqday inay wax ka qabato xaaladda ka jirta deegaano ka tirsan gobolka baay ee bartamaha soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdilqaadir sheekh cali baraka ayaa sheegay in xaalad aada u adag ay ka jirto deegaanada ka tirsan gobolka baay ee koonfurta soomaaliya islamarkaasna fatahaad xooggani ay ka dhalatay markan waxaan aadayaa maxkamadda militariga soomaaliya ayaa xukun kala duwan ku riday eedaysanayaal uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada maxaasi ee gobolka iiraan
محكمة الدرجة كوبادي عندما قلب كسداء الصومالية أي حكومة نقل دون كور الدية ذا سنياشن والله يستي إن يقدم بيان قرح كذا عيد ماذا محاس ونكو جريودي الله ونحر يستي قدوم يكحجين كهرة عيد ماذا محاس أو قبل كيران علي محمد guure ayaa oo maqana ayaa loo haystaa inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada al shabaab nuur ibraahin mahadalle ayaa isna lagu xukumay xukun dila halka abdirrahmaan sheekh cilmi awale gudoomiye hore ee degmada maxaas lagu xukumay xabsi daa'in sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamada darajada koobaad ee ciidamada qalabka 8 ee Soomaaliya gaashaan la sare xasan cali nuur shuute bismillaah محكمة الدرجة كواد عندما قلب كسيدا وحيكون واقعي سحكم كدعوة إقامتك له استي هذا سنيال كو علي أحمد جوري علي قياني إن مدينة علي أو مغناء لبو نور إبراهيم مهد الله أفرتن إلى بجرأة إن فاضم حاج محمد كل شيء هيران سدح عبد الرحمن شيخ علم عوالي كنتن يتذا بجرأة إنا أنبياء شيخ أحمد كل شيء محاس كواس أو حفيز كحير أنت إذا ماذا قلب كسيدا كسو إيدي إن أي كود ترسنهين كوحدة على شباب إيو إن أي قرح مينا كود دلين مرحوم رشيد عثمان عبدي أو أها قدومي كحجين كي أمنيقا إيا سياسة دا دق ماذا محاس دم بيقاس أو كدا عاي دق ماذا محاس سقالي طبان كي بشي أفراد لباكن سقالي طبان دو دير كدب محكمة دو مركة أي أركتي قرالك إيدي سنة نور إبراهيم مهد الله وكهر عدي يقرصور كهر تيسا إن قرح مينو أو أي أسو ليبين كوحدة الشباب أوغيي دقمدا محاس قرحاس أو أوغيليي كنا قرحي مغايد أو فريسان جري مرحوم رشيد عثمان عبدي سيدو كالوحو شاقة إيدي سنوه إن كهر إنت أوسان قرحة لعين أي كلمين إيدي سنها سدحاد عبد الرحمن شيء علمي عوالي أو أشاقة إن أو خلاف كالده حيو مرحومك markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysanay Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahin Mahad Alle inta uusan qarax adxin ka hor iyo in ay jirto in uu la xiriiray markii la xiray kadib lacagna u tuuray sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu la soo xariiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qiyane oo ka tirsan Al-Shabaab kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka markay dhageysatay maxkamaddu marqaatiyashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in markii uu dhacay qarixii uu ku dhintay gudoomiye ku xigeenka kadib ay soo xireen eedaysanay Nuur Ibraahin Mahad Alle markii ay wareesteen oo u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada maxaas isla markaana uu asagu ku aasay goobta uu fariisan jiray marxuumka sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan al shabaab markii uu imaaday degmada maxaasna uu ku soo xiray eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Uusmaan Cabdi sidoo kale maragu waxay sheegeen in gudoomiyaha degmada iyo ku xigeenkiisu uu ka dhaxeeyay khilaaf la xiriiray maamulka markay aragtay maxkamaddu dambe muujinta ah cadeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad labo sawirka marxuum Rashiid Uusmaan Cabdi oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada maxaas oo geeriyooday 19 bishii 4 2019 saddex codad cadeynaya xariirka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxeysay dhinacyada kala ah xafiiska xeeralinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanayaasha sida darteed maxkamadda waxaa u cadaatay in saddexda eedaysana ay wada yihiin dambiyeyaal galay dambiyada lagu soo kala oogay waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay koow dambiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqana ah labo dambiile Nuur Ibraahin Mahad Alle waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Uusmaan Cabdi saddex dambiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay
xabsi daa'in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq guud ahaan warkii aad ka daawanayseen cadaada media group inahaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabangabeeyo saaxiibayaal tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadeed